hayso ma huraanki nolosha iyo mataanki naftaydo raga raga mudaniiso ma huraanki nolosha iyo mataanki naftaydo sida tahay imaniyo ubaxan wa midhaha carabko mudadii lalaasimay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow oo naga daawanaya Heybad television and radio, waxaanu caawa idin haynaa waraysi gaara oo aan la yeeshay Abwaanad Hinda Shaxshaxley. Hinda Shaxshaxley waa Abwaanad hal abuurta heesaha dhowr heesoodna kule kaydka heesaha Soomaaliya. Waxa kaleeto oo dhan dibba u geli doonaa, laakiin waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan horta Abwaanada weydiiyo. Marka horena aan soo dhaweeyo Hinda, walaal soo dhaweeyo. Hinday, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuugu soo dhaweynayaa maxayta magaalada Beermaham. Waxa aad ugu faraxsanahay maanta inaad nasiib u yeesho inaa ani adag inta soo fariisano waraysi qatar iska qaadno soomaada karaan. Hinday, maxayta waa sanad cusub, adigana waxaa tahay sidaan kuu aqaano Abwaanad heesaha hal abuurta. Guud ahaana badanaa Abwaaninta lama maqlo, fanka Soomaaliyeed badanaa waxaa la maqlaa heesaaga. Marka heeska loo dhiibo, muusig la saaro oo soo qurxiyo, naaxid maarata laxan loo sameeyo. Hase ahaatee, intaanan fankaagi iyo Abwaannimadaadi intaanan waxba kaa weydin, marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo soo dhawaa ku iraahdo daawadayaasha qiimaha leh ah ee maxay ahaatoon hawada naga daawanayana aad salaanto fursad ku siiyo. Halkan ka salaamayaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan, intii muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana, asxaabtoo dhan, familka, inta Soomaaliga taqaana intaan aqooninba, maadaama meesha haddii hadal la geliyo everyone uu arki karo. Dhammaantiin Soomaali Maxamed oo dhan waa salaamantihiin. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa anoo bilaabaya saaxiibadeen marna walaashay Amina Muso Weliye oo halkan aad iyo aad iigu soo dhaweysay, aad iyo aad si deeran weliba oo aad ula dhacay oo laga yaabayaaba sidaan uga helay inaan dhowr jeer imaado mar kale. Thank you aan leeyahay. Dee waraysiga quruxda badan iyo hawshan ay gashay Ilaahay ka abaalsi aan dhihi karaa. De waynu isla joognaa su-aalaha inta kalena iyadoo udaynaya waxay weydiin doonto insha allah. Hinda, marka hore intaanan ku weydiinin aanan fankaaga iyo ku weydiin, waxaan rabaa adiga horta Abwaan Hinda Shaxshaxley ahaan inaan warbixin yar maratay aad iska bixiso. Waxaan rabaa inaad noo sheegto maxay ahaytoonay hooyo maa tahay, caruur maad haysataa, xaas maa tahay? Anigu waxaa la yidhahdaa Hinda Ibraahim Nuur, intii itaqaana intaan aqoon haddaan u sheegayaa. Waxaan ahay hooyo weyn oo xaasa oo caruur leh, Allah idaayo. Dee su-aasha wixii kaloo iga sii weydiin doontana Aamino baan ka sugayaa hadda, laakiin waxaa ahay hooyo caruur leh oo familia dhamdana. Sax, sidaan kugu ogahay oo hooyooyin fara badan oo Yurub ku nool aan ku ogahay, hooyo shaqaysaa tahay? Haa, si fiican. Sa waqti uga hesho marka inaad wax la abuurto Hinda, haddaan wax kugu su-aala? Ana horta waqtiga ma jecli waqtigayga inaan lumiyo. Marka shaqada iyo caruurta laga reebo, marka fadhigoo kale aan joogo oo keligii ahay ama adigu keligii aan time haysto, erayada waxaad moodaa inay igusoo dhacaan. Wixii igu soo dhaca waa qoraa. Aye, horaa ka qoraysaa? Waa iska qoraa. Inaan wax qoro ama akhriyo labadaba waan jecelahay. Timekii aan keligay lumin lahaa, oon kafees ku daldali lahaa, buug yaraa iska soo qaataa, wixii madaxay ku soo dhacaan qoraa, wixii markii ila macaanaadaana. Dee waxaan isiriba dad walbaba qayliya adna baldankaa Suugaanta. Waa sii badisaa? May, waan badiyaa. Wixii igu soo dhaca horta waan qoraa. Waxna madaxay waxaad moodaa in hadallada xag alle aan ka helo. Qof buu wuxuu u dhashaa buugta. Anoo iska fadhiya ayaa inta badan waxaa igu soo dhacay erayo. Erayadii dibaan u noqo dhuuxaa xasada kun waa wax soconay. Meela isaga qorto iska dhigaa. Maalma dabadeed markaan jaanis helo, weligay waxba qori jiray oo dhigi jiray. Laakiin markii dambe waxaan ugu dhiiraday, waxaan arkay dad badan oo aana Suugaanta ku wanaagsaneen oo haddana Suugaantii
ama heesaan noqday ama muxuu ala leeyahay fanaanka qaranka fanaanka dis waxa ay war dadkan baad dii fanaaniin lagu sheegay waa kartay erayadaada wax ogaa waxii sheegayaan karoona biloodna siidaysa sidii uu soo dhiiraday ayay wakaas alright hinda qofba fankiisa meel buu ku aadiyaa aadiyaa adiga heesaha dhan wada jaceyl waay aadiyaa saaxiib runta hadii la isku sheego ha oo aan arimaha beenta ka tagno ilaan hooyada yurub ku noolaan xaaladda noo soo socnahay aadiyaa jaceylku meeshan waa ku yaryahay sax si aniga aaminsanahay sax mid kaleeto heesahaaga dhan ujeeday wada leeyihiin aadiyaa oo odagaaga ku ammaanaysaa way isagoo soo socdaa hindoy annaga abwaanadeenna traditionally dhaqan ahaan ayaga ayaa xaasaskooda ammaana ama abwaanka wax run oo isaga jacayl run oo isaga soo maray uu heese ka sameeya sida abwaan maxamed cali kaari oo kale allaahu naxariista abwaano fara badan ama abwaanka qof kala heesta ula tagaya markaas wuxuu oranayaa sheekadaa soo martay oo badanaa qof nin raba maarata u bada markaasuu hees ka sii curiya way yar tahay heese gabdhuhu ay odayaashooda u sameynayaan taas siday ku timid aan rabaa inaan ogaado taas horta waxay ku timid horta qofka fanka markuu kuu rabo inuu sameeyo waxaa ku jirta qorshe uu qofka leeyahay oo uu isleeyahay war waxaan adoo hadda waad ku cusub tahay ulajeedadaada dhankeed kaga abaartaa halkeed ka bilowdaa dadka qaar iska galo iska samee hobi ahaane fankii u jecel yihiin wixii kusoo dhacay samaynaya maalin is ceyris maalin is jaceyl maalin waawa dad rugrugmanaya badde unbay soo galeen laakiin title umay sameyn ani ahaan waxay ahayd horta kow istijaabi marka hore iga ahayd istijaabi haye marka ugu horreysay haddana waxay iga ahayd haddaad istijaabinaysid dee qofkaad jeceshaha ku eg hadda qof aad malaawaalas isku tijaabin maysid de wixii haddaad bilaabayso inaad koobikaad noqoto ma wanaagsano oo qof wax usu kusoo daalay uu kasoo shaqeeyey aad adiga qofkii ku dayato oo tiraado hadda kasoo qaad aamin oo kale heesay soo saartay inaa intaa eega iraado dhan noocay usoo saartay usoo saar waxay noqonaysaa qorshe ani aan leeya maaha qorshe ani adika koobiyey waxaan isiri horta waa dhifii naadir maba jirtaba dhifii naadir ma dhihi kare maba jirto abwaanad soomaaliyeed oo gabar ah oo kusoo baxday heeskii soo saartay kow inay odayada ka bilowdo ma jirto wax adi kugu gaara horta bilow haye oo qof kale kula sheegan kare haye taas horta taasaan kow usameeyey abwaan waa la wadayah boqolaala abwaano ah ama bilow aan ku ahay soo ma ah dee wax anna ii bilow ah oo qof kale usan soo marin ku fakaraan sira matasa soo sameeye maasana kama marna inaa odaygeeda jecelahay haddaan is jeclayn islamaba joogtay maya adigu maba qarisid ba annaga social mediam kugu filow garaynaa waxaa tiraada aniga heestayda odaygeega u sameeyey isagii sawiradiiseerna ku dhacdhowdaa dumaasheegeen waa barannay maxay ahaytoona annaguna maasha allahdaasaan soo qoraa maxay wax qarqarinaya meesha maba jiraanba ma fahamtay ilaahay isu kiin daayo laakiin in qofku uu wuxuu jecel yahay runtii oo qalbigiisa ka sameeyo wallahi aniga dhowr heesoodaan sameeyey oo jacayla weli waa la baqayaa laakiin sababtu waxay tahay weli xayndaabkii oo jacaylka rasmiga ahaa weli ma aanan dhexgelin qof weyn baan ahay of course waa soo guursada caruuraa soo dhalay marka laakiin markaa xayndaabka rasmi uu dhex galo oo marka ugu dambeysa saani sal markiis ku fadhiisto markaasaa lasoo kala bixi doonaa marba wax waay marka hinta horta waxaan rabaa heesta ugu horreysa marka odaday aa samaysa maxaa la dhahaa magaceeda waxaa la dhahaa muhasho muhasho okay wax yar oo eraya ah ama geeraar ahaan ha ahaato ama heestii laxankii la saaro ood wax yar ku luuqaynaysa haatee ma noo sheegi kartaa ka horse intaadan noogu luuqayn intaas raali ahaa yaa laxanka u sameeyey yaa maxayto musica saaray yaana qaada musica waxaa saaray muxuu ahaa digaalo yare oo reer Hargeysa ah laxankana waxaa iska leh farduusa v i b oo fanaanada qaaday farduusa fanaanadii weynayd waan gartay mirahana waxaa iska leh heestana iyada qaaday
so mahuran ki nolosha iyo matan ki naftaydo raga raga mudaniso mahuran ki nolosha iyo matan ki naftaydo sida tahay imaniyo ubaxa midhaha carabka mudadiil laasimay hinda ana heesta kale labaad ee aad sameysay ishaqeeda maxaa la dhahaa magaceeda nin rageed dulqaad badan haye iyadana yaa laxanka u sameeyay yaa maxaa muusiga u saaray ilaa inaa xusnay laxanka waxaa saaray xalima dheeho
gabadha saartay oo furduse ay saaxiibay yihiin magacay dheehado magacsataa laakiin naasto xaqadii furduse fiyaa furduse qaatay okay all right ayadana marka ma isku jeeda dumashay ma la wada heesta la wada sameeyay ayadana waan jaceyl aan ka sameeyay waxyaabaha aan arkay because qofka bini'aadanka asxaabu arkaya asxaab jaceyl hayo marka qofku abwaan yahay wixii dhanayna asagu uu ku socdaan ma aha haddaad aragto qof saaxiib kula ah oo muxuu ahaa qof jaceyl oo aada ugu fog wixii xataa erayo uu kula sheekaysto erayaad ka helhelaysaa qofkan muxuu ahaa damiirtiisii araya fanaanad weyn oo qiyaarada xitaana furdosaba garanaya okay ana ayada miraheedii aan bal wax yar maaragta ka maqalno ayadana haddaad suurtagal tahay waxaa tahay naqiyadoog neeca udgoono nasiibka igu deeqee Adiguna, adiguna.
كي أفراد هذا سوى ده. أوكي من نقطة بجيب أك أف إلا كأفراد أكن كرنا. كذا ده عرض من نقطة بجيب. محل إيراس كنا. هس كان أفراد ومبسوط الله. ما يتصدحات. تنصدحات. تنصدحات وحال إيراس ده.
anoo waxa aaminsanahay jaceylka haddii qof kula qaado wanaagsan oo fahmi kara la helo inuu nolosha number one ka yahay taas aaminsanahay adiga marka waa inaad qabiir jaceylka xaggiisa u noqoto gabdhaha soomaaliyeed soomaada garane waana ogahay oo guru bihabi la dhahayo oo aan leenahay ayaad waxaa ku taa horta hable bihabi masalana aad iyo aad haye maxaanu leenahay Lamaan salaamanti nablee be happy aad oo salaamanti wad salaamay salaamanti walaashan muhibbo oo guursatay wow congratulations allah ha ana waxaan leenahay muhibbo adeeyo tumaashigaanba waxaan leenahay isku waara oo bad qeyr qaba kala hela reerkii lagu nasto lagu nagaado oo lagu hirto noqda aniga nawaadin imanayna deewaad soo geed fariisareyna soomaaha ha wa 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 din imanayna soo salaamayna inshaallah isku nasta hinda waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dhaqanka Soomaalida guud ahaan anaga dadka qaar magaalada ku dhashay qaar miyiga ku dhashay laakiin hadda macna ma sameeyso macna ma sameeyso dadku isdhex qaadeen oo isdhex galeen kii miyiga jooga balad ka imaaday kii baladka jooga waa qaxiye baadiyaha waa la isdhex galay waxaan moodaa in waad aragto gruubka aan ka tirsanahay aniga adiga oo bihab oo waliba adminiska ugu waaweyn aan ka mid tahay adiga Sofia Loren muhubbo maxay toona farxiye Bray dad badan aan ka mid tahay shukri aad ka mid tihiin kulli waa ogtahay gruubkaas badan aan maalin walba ba gabar ba dhiban maalin walba tuelo ducayna ayaan laad ma bay bi sheegaysa ha maalin walba ba maxay toona struggle jiro waa iscaawina waa naga waxa la sameeyaa waxa la siiya encouragement yaa la siiya niyada gabdhuhu isu dhisaa wada rabto gruubka sida uu yahay waxaas oo problema nolosha ayay ka imaatay hadu madama aad tahay gabar odageeda afar hees oo jaceyl u sameysay saddexna banaanka yaalaan midna soo socdo gabdhahaas dumarka ee walaalaha ee masaakiinta ee wada cabaadaay maxay u sheegileen bikos badana waxay ka cabanayaan family problem maxaa kula talinaya walaalaha ana waxaan kula talinayaa horta inay lahaadaan adkaysigeeda qof kasta oo dunida ku nool caqabad way soo wajihi kartaa qofku waa inuu sidoo uga dabaalan karo ka dabaasho haddii culayska kugu yimaada aad tiraahdo an muxuu ahaa odaygii saamiyay odaygii kan yaa dhibtan ugu geystay oo carruurtii ugu jalay waxa imanaysa in aad emotionalkii badnaa maskaxda ay isu duqayso oo dhibaato kala kulanto laakiin qofka hadduu intuu allahiisa tawakalo noloshiisa xirto qofkii uu darso oo dhow alle leh kan lama noolaan kartid okay bye noloshiisa uu doonto hadduu qofkii u sabri karo qof fiican uu yahayna noloshii uu ku dulqaato qofkii la noolaado qaladkii uu soo maxaa qofkii ka tabanaya uu soo dhigo qalad kasta hadday aan laga durin oo qaladaadka qaar la isku sabraa waxaa jira qalad aan la sixi karin
kala si xikr hadoo yimaad seenayna qofkan ku ah victim badan oo dareemo dhibaato ku noqoto oo muxuu ah broken qofkii uu helo nolosha ay ku adkaato gurigii nolol ka jireen qofkii stressful uu noqdo depressed uu hadana sii noqdo wixii aan wax ka qabasho lahayn wixii noocaas oo kale ah dee allah talada hayaan waxa aaminsan qofkan ha iskaba asa hees daweeyo qofkan iska daayo noloshiisa dib ugu gaadhsto laakiin haddii qofkii madaxa ku xirto oo aadna deyn karin isna ku rabin meesha maxaa ka soo baxaysa in aad noloshaada dhanba aad ku noolaato nolol aan nolol baheen oo qofkii ka daala dhacdo talayo siiyo walaalayaalo ila taliyo walaal ma noqonayso waxaas nolol haddaad qof talo u doonanaysa mar walba gurigaadii nolol adduunya waxay raala noolaanayaa qof ma jiro weligiis noolaanaya haddii noloshii ay kugu qurux badnayn ood ku dareemayso inay nolol aheen xanuun kugu hayso soomaalilo waxayba tiraada silc kunool soddon kursataa la qaata inta silc weliga ku jira weyn laheedood meelaaso socon leh dee soddon guurso kii xumaadaba ka soco silc ku dhaqanto soddon kursataa dhaanta inta silc laakiin hindoy meeshaan dhaqankala yaallo oo ah gabadha infuriinka hadda ka hor aniga waraysa dheer oo nolosheeda ka samaynaya ood idinka dhan waday ogtiin soomaalidu ku baraarugsanta waa sheega gabadha furriinka waa loo xisaabinaa buug dheera meel loo dhiga waana loogu qora hebel hebelaa furay haddana hebel hebelaa aroos haddana hebel hebelaa furay haddana hebel hebelaa wixii waa soconayaan ninkan ma loo tirinaayo toban buu kasoo dulboodi toban kale uu ku dulboodi waxa waa fitbaal buu dumarka ku dheeri cid u xisaabaysa mala dhaqanka noocaas maxaa la samaynaa soddon guursato saas dhaqankaas soo la isku qabad siinaa wallaahi ani ahaan qofba dabeecadu leeya mogta ana waxaan aaminsan ahay wixii ani ii yaala ismaa business haddaan konton guursanayo nolosha qof walba noloshiisa asaa ka mas-uula laakiin bulshada ku dhex nolosha ah effecta kugu yeelanayo gabadhii fiiri ha ku fikirin keliya dumarka mabada ah anii adoo kaleto yurub ku nool oo free life haystama ma fahmino oo ninkay rabaan la joogaya ninkay rabaan la meeshatoodhaha walaalayga raallaho ma aha gabdhihii waxawaaye qaar gaajaaba ninkiio xun a gaajo ku dhex celinay qaar waxawaaye ninkiio iska fiicanayba si kale u fahmi weynayaan qaar waxbaa ku dhacaayo daruufa iska jiro marka dhibaatadu waa badan tahay soo maaha dhibaatadu ana horta waxaa leeyahay haweenka horta number one strong ha noqdeen ama waddankii ha joogeen ama yurub ha joogen adduunka meeshay rabaan ha ka joogeen gabadan marka ninka ugu horeeya ay isku xumaadaa ama waxa u dhasha ama yay u dhaleen ha noqoto qof ad adag oo teeda meel marin karto soomaali waxay ku ba-een gabadhii waxaa lagu soo furayaa caruur waalidka soomaaliyeed nimidaan ku eedaynayaa inta badan ka siman yihiin gabadhii oo caruurtii lagu soo furay oo laga yaabo laba iyo saddex inay jiidayso oo muqdisho joogto aa laga yaaba inay gurigoodii kusoo noqoto saddexda caruurtii ula timaado familigii meesha waxaa ka dhalanaysa gabadhii in caruurtii aan loo haynayn gabadhii la dhibaateeyo oo family gabadhii lagu bushgareeyo ninka la guurso wax qabso ninkaa ilmihii caruurtaa ninkay dhalay sii ama sii yeel gabadhii ay keligeed isceelkaambisoy hadhuu tv-yadii tiraada ila taliya ninkii waa soo furiyey ilmihii qof ii haaya male waalidkii ilmihii iga dildilayaan walaalayaaloo maxaan sameeya maalin walba isoo martaa oon arkaa gabar soomaaliyeed oo oynaysoo leh caruurteeda meelaan geeya male aabbahi hadduu rabo dawad uga dhadhajinaya wuxuu rabo ku samaynaya ilmihii uu dilaya dugsi ma geeynayo gurigu ku xira kaa lugta ku xira hadduu rabo maxaa sameeya nin haddaan guursado ilmihii asa ma dhalin ma igu haysana kii dhali waa iga tegi marka gabdhihii soomaaliyeed waxa maskaxda ka wada waalay waa dhibtii familiga uga imaanaysay iyo tii muxuu ahaa ninkii uga tegay caruurta uu ku sameeyey iyo nafsiyanoo isa sabootgarayn karin oysan joogin caalamka horumara marka gabadhii saddex waje dhibay wajahaysaa yaa caruurta kaa reebay ninkii haddaad siisana bilow naag intuu guursado haddaa caruurtii dilaa may gabar kastoo soomaaliyeed hanti kaleba ma qabtaba guryo kale ma qabta maraakiibna ma rarata doomana ma leh gabar kasta hantideeda waxa waa caruurteeda ma fahmay saasaa keenaysa adoo adigoo nolol xayaato kalbi ah ku jira inaad meeshii joogto oo aad guurkii isku sii adkayso sayna caruurta kaaga dayacmin marka hindaay maadaama aad gabar abwaanada tahay fankana aad u xiisayso heesahaas kaleeto oo abwaaniinta kale ay sameeyeen oo fanaaniinteena soomaaliyeed ay qaadaan kuway ugu jeceshahay aniga horta fanaaniinta horta intii horaan jecelah intan dambe la qabsashay ugu yihiin fankoodaba marka runtaa fiican moogta dadkii hore oon la kala reebin waa beri lahaa durdur lahaa wax walba lahaa dhammaan intii hore oo dhan waxaad moodaa inaa aniga u ahay rikoor u noolo waxoodii madaxii bay iiga duwan yihiinba laakiin fanaan afka kala qaada qofba qof u ah favorite fanaanada aan ugu jeclaa waxay ahayd sahra axmed jaamac
سهر أحمد شامع الله يرحمه رحيم جناك ورادي أيه هسهيدي مركا متك أسلاد هاي عاو محيطن واحد قف واحد مركا أوجع عشها قلبك كعيش ضع مفتح سهر ما دام أرجع له هست وارش أو سهر كحسو سكرته أما درن دوري ها هات أما كذي قد ها هات محاوة هس إلى غادي محاها أحمد موجي أنا جم شلا قبالي هذا والله صعب أنا جم شلا قبى وحقيلة بهس كله وهذا أنا أبتي أبوه هذا طاس ما دام عنك إمت فملي إلما أبتيه وإذا أبوه إلما أبتيه كهسه سوى بطنه تقولي إن هذا حسن ديري إلى قاضي دم بطوة يا ساس يا ساس سهر أحمد ما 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 absolutely absolutely طبعا لا يبحي ده كاس وحي كشو قاعدين وضن كي أو وضنح أبوانينتي أو وده شوكته إلى هاي جل تفرتوس على كوا ذا ورابي يجا أبوانينتي نيبي محي هاي طالع رنتي كيت في عن معركة وسوغانة ذي النقطة تكين ما لسه ده ما توا بعض إلا مرة بينا emotional نقطة مرة ولاك والله علاش ما علاش إلا هذا فيسبوك يقدر تعمل أنت ما توا حارفن كوا بقى متى وا خلاص أوكي يا محاكاة يرجع قف فنان كيكا يرجع شاي قرر داهر أيق قرر داهر أيق محاكو حسوس طائرة والله إيش صعب كمرة إيش صعب كمرة كول يلا قنية جعل قاتل أفكر لقى مشي اقتال ومن جعل عرق وما ذيك وبحسوس كه وحشت أفكر لقى مشي اقتال ومن جعل عرق هي وعامل مسوي اللي يقص حسوس يلا أنا يقص حسوس تاعي والله إيش أكسي وسأ يقص حسوس تاعي وحاكو يقص حسوس تاعي يعني أبي بسيدة كش قين جرتين لا هو بسيدة أذيك يا أحمد حسن عوكي الله يرحم الرحيم ولاك أتسود دينجر تين برنامج كفنكي سوغان حسود دينجر نموزك يا سلامة هيا فنكي سوغان تما أنا سكينة فنكي سوغان تاسكت يا سلامة نموزك يا سلامة هيا دلاتك السلامة هبين مركا وحوكي رأمنا أنا أموضي مركا عدو يعني هستاذ صحر كاسم يا الله حولي كرتاتي هدي دي بلوغة هلي لاوي فعني مركا ساو حالي ري مركا هستان صحر الله أيه أفكر لك ما شكت على أفكر لك ما شكت صح ولا أوكي ما حيتري ويرو إن الله دقي استمع هني بلو هستمع أو حي عركة اللي راه استمع ملاي ناس ما بس ما يأفكر لك ما شكت طاع تي كلوة ها بلا ما من هستم بل نو هاس قال بل وإحنا أول شيء بقول ورلي الموضوع جعل هاي هاي ولا ما يراني هستم معناه يا هاي جعل هاي ولا ما يراني أفكون لك مش هالشيء قاتل لك والله ما وحوم ضاي هاي لما تيجي وينورك كيما أفكر لك مش أكتر تيمرك أديك إن شاء الله أنا أسكت اللي رأى هوا بس هيس كل مرة هيس هادو معه سامين في عنا ويا سامين في عنا كبير لا هذا أبو صاح سوستم هاي لا هذا أبو صاح سوستم كم صيف في عنا عود ده وصرف دنا يمكن صوت بيب سي هذا هين بحر على I hope إنه صار نقطة أوكي أنا أمرك الله بدنا هيس أو أتشيفتي لا بد ما وسارينا إن شاء الله هست سارة أحمد إيوه أحمد موجي الله ونحرسته لا بد وده ما إن شاء الله إيوه خطرة تاهر هست محيطن أفكر لك مشكت لا بد ما ونسكت حجمتنا إن شاء الله إن شاء الله هاي أقدم بيتي مركب قبل قبل ورا سيرن شو بنا إن هندا صن سؤال كجرا صح أنهم محيطن وحرب أنا فرصت كسي تعرفت إن سلنت إن سلنت ولا فلانين تادي حياتهن فهم الكاجي صحب تادي مركي يا سلام صح فرت المان دمان فهم اللي جو أسكور الدوان أيه أنا بدي مدمد وكل قادي كريم أيه في إبراهيم نورا دم أسكو حرام بس أنا يندى إبراهيم نورا اللي صح يجو أسكو ده حرام فهم اللي جي جري أحمد محمود حاجي جي عروف تيده يعني هذا ما ملك استوجوان أقوله سجود هذا منا أعاو إلى صعتها والله ما منا وكاميرا كاميرا جول وكاميرا ومن مدين كنا قبر يروي وكاميرا جول كعاوة يا هلك السلام يا السلام تمر كفيم ليجي يوم هاد لقيت صعتها أصحاب تيده ده نوسكو ذا حرام أنت فيس هان يتقانو مقل مق يتقانو أدنى السلام يا وهس خاصة السلام يا ريبورنا في أصحاب تقعد كوي كود وتقارن أو وجهك وجهك لا يقارن هذا أصحاب كلاك صار كرهت مقطعه أو أونلاين فريندس أو ويلي قد كو أركن هذا يرى منك أركين بقى يا أونلاين كده حفظ فيه فيسبوك فريندس كا يا دون كا كوش مسلم مش محد عاد
aad iyo aad u salaamayaa inkastoo maxaa ahaa anoo ku cusubay hadda hore maxaa online aan soo gelinay dhamaaxay leeyahay kaliya laab salaamayaa waxaan leeyahay nooloo meel kastoo joogto halkanaan kaasoo salaamayaa dhammaan reer oodal oon la kala qaadin khaasatan gabarta wareysigaan muxuu ahaa lahayd inaan qabto hodan nuur faahiye oo halkan reer london ah oo igu gubaabisay inaan boqolkiiba boqol qabto wareysigaan aad iyo aad baan u salaamayaa reer boorama dhanna waa salaamayna dhammaan reer boorama boqorada soomaalilan waa meesha aan rabo hadda markaan tago 2020 safarka markaan bilaabo meesha aan tagayo waa boorama magaalada aqoonta magaalada aqoonta baradii aqoonta kalab waan jeclahay dhammaantiin inay noolaado ay boqorad tihiin abwaankii ugu horreeyay oo igu dhiirigeliyay inaan boorama fankayga uu kasoo maxaa kasoo bidbiro sax wuxuu ahaa abwaanqii raximahullah allaahuma xaristo asaa waxa uu yiri waad socon kartaa adoo hadda ka hor waxaad igu tiri moogta anu fanka waxaa inaan wax samayn karo oday hadraawi adeer hadraawi aa yiri waad socon kartaa soco ha hashaas ugu yiri anna abwaankii yiri waad socon kartaa wuxuu ahaa cabdixakiin cabdulaahi jibriil abwaanqiiq asaa ereyadeeda siiyey waxaa rasaana jirtay balwaran wuxuu yiri waad socon kartaa iyo ka soco halkaas soco janatul firdowsa alaah geliyo familkiisana insha allah oo aad iyo aad ugu faraxsanayan iyagana allah xifdiyo firdowsa xasan ay fanaanad jirtaa tahay heestaada cusub oo soo socotana waan ka xumaa inay xoogaa way yara xanuunsatay heesta afraad inay soo saartay isla niri yarkan inay soo saartay waxayna dib u dhac ku imaatay iyada yara xanuunsatay marka heesta afraadna waxay noqon doontaa hees magaceeda la yiraahdo magaceedna heesta afraad aan kusoo xirnay mabsuud mabsuud tihr mo magaca kuma sana u qaba maya muhashay muhashay ha tihr okay marka qeexid uma baahna tan intaas aa qofkii soomaali yaqaan oo ku fahmi kara taay marka ma sii wada doonta heesaha dubashiga loo sameeyay masa afartaas waa ku filan tahay wallahi kulli qofka baad buu wixii madaxiisa ku soo dhaco sameeyaa inta hadda fan aan soo dhexgalay suugaantaan oo heli siraada aad tir moogtahay oo heli afka hooyo labo meeloon kaala qayb galay ayaa waxay ahayd oo heli afka hooyo inta waxay ahayd oo heli afka hooyo sax wixii madaxa kusoo dhacayna erayo jaceyl ahaa saas waa ahaa hadda erayada nacaybtana maadaama hadda dumarkii la dhibayo sax dib aan iyagana usoo fakiri doona laakiin waa mahadsan tahay daawadayaal wareysigii abwaanad hinda shaxshaxley intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waxaa mahadcelin gaar aan u celinayaa gabadheena yar muno oo maanta ahayd camera woman ama camera girl ama gabadhii kamerada duubaysa ah magaceedana halkaasu ku qoran yahay oo waad arkaysaan bas qofka wixii howluhu qabto waa in maaragtay lagu sheegaa waaye waa salaamaynaa reer london iyo reer birmingham oon maanta joogno waxaa kaloo aan salaamaynaa reer boorama abwaanadii fanaaniinteedii odhan maaragtay qofkii heeska qaaday iyo abwaana firdus v i b iyo ay joogaan insha allah waxaan isku dayayaa abwaanada inaan laba erey ka qabto oo wareysiga kusoo darada ay suurta gashatay aramidisi sootan
aramidiisi oo soo dhexdoodiyo araxadu igooye I'm waiting.